وجبجبين هنا وحياوه يرير وقدها كوتشرنا وبارينا عدي كوسو عدي وانا عدانيس ان شاء الله وقانا حارب مينو قوارجت يعوان كيدنا وجبجبين وترثرنا ان شاء الله وما سنتين والنوتي مادين هرنا والنولمي ملحوينها فرينتي سي هرئي ومحاتي لاداي أكبارتي سور والنوتي مد وكقابلني هدينا سيقيون نصن ومحاتي لاداي عن سلوالك يسكبحن أيو نوي مد أسوى الربا إنو تيران يدن هايسو نقال قايب قالو أسوى مد كبضنا هايسو مسؤولين أوليه ملحوين أوي هاي دالكنا ومحاتي لاداي ملحوين أوي هاي إيا الددك إيو محاتي لاداي وحو البوطن وقود وطابانية إنو سلوالك يسكبحن أسوى سيدي أوجر أو نوي مد أيان وقم هالعلينا halkaan galabta waxaan u nimid inaan soo tacsiyeyno soo siyaarano qoyskii aabe iyo hooyo iyo ehelkii uu ka baxay mujaahid axmed waxaan rabnaa inaan dirahno aabe iyo hooyo iyo ehel dhammaantiin iyo qaraabooy waxaan leenaa marka hore ilaahay subxaanahu wa tacaala badal qeyr qabaadin siiyo meeshii lagu bixi lahaa ama meel uu ku laba noolaadeene meeshii ugu fiicnood axmed ku baxa isagoo dalka dadka iyo diinta difaacayo baxa gacan qawaarij diin iyo dad iyo dadba duulaan ku ah difaacaya oo ka difaacaya dadka iyo dalka iyo diinta ayuu ku baxay wuxuu ahaa geesi aada ku soo abayseen oo ku soo koriseen geesinimo wadaniyad dadnimo iyo damiir midka ugu sarreeya bini aadan leeyahay wuxuu ku soo koray gobonnimo iyo geesinimo geeri loo dhalay waxaan rabaa inaad idhaahdo bedel qeyr qabaalaha idin siiyo mar kale dhammaanteen uu naga baxay meelshii ugu fiicnaadna waa ku baxay waana intaan nool nahay na waa idin garab tagnaanaynaa dowladda galmudug iyo ummadda soomaaliyeedna waxaad ku leedihiin xusuus gaara haddaa annagu dhibanno iyo haddaan nool nahay midna kuma xirna dowladda galmudug xaq iyo xuquuq geesinimo iyo bilad geesinimo ku leeyahay taariikh iyo taallo gaarna waa u samaynaynaa ilaahay idankii wuuna geesinimo geliyey wuuna dhiro geliyey haddii wiilasha soomaaliyeed ee la dagaalamaya qawaarijta ay sida axmed oo kale u dagaalamaan ama sida axmed iyo walaalkii kale maalintaas baxay ay u dagaalamaan waan hubnaa inaysan maalmo qaateen maalintiisana axmed ma dhaafeen sharaf iyo karaamo iyo dadnimo iyo xusuus iyo taariikhna waa ku tegay isaga ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa shahaadadiisa loo aqbalo mar kale waxaan leenahay taasi anaga dadkeega iyo dadkanaga looma ooye waa loo araa qawaarijtana waa ka aaraynaa insha allah hooyo iyo aabe iyo ehel iyo qaraabo iyo gobta uu gadaal u galaba waa ammaanaynaa qawaarijtana waxaan isu dadaarmaynaa haddii ilaah yidhaahdo waa gabagabo waa gabagabeynaynaa waxyaaba yaryar gudaha ku jirana waa baaraynaa cidii kusoo cidii waana cadaanaysaa insha allah ugana harib mayno qawaarijta iyo cawaankeedana waa gabagabeyna waa tirtiraynaa insha allah axmed qof iyo dad gaara midna difaaca mayna dowladnimada iyo diinta iyo dalku difaacay xaq iyo xuquuq joogtaa iyo sharaf joogtaa waan ku leeyahay jazaakum allahu khayran
بدل غير قبل الله تنسيه مركلة لما أنتينا وحين نوتها الشرف يا كرامه وح أحمد وسامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.